بسم الله الرحمن الرحيم. جمهورية فدرال كصوماليا مقعد دادوينها صوماليا كما تقبل كبنادير قيبت عقاب تلان تتشيق مانتو اي تاريخ بسالح دبش سدحال لبكون افري لباتنكا محكمة قبل كبنادير لانتهي تتشيق وحيكو دواق اساسي وفق سنقضو كبغلين لباتن فخري ديس سدحاد إحرار كابك عقاب الصوماليات حكم ككيس دعوديت كعقاب تايل لمبركيس في هاي بقول أفرت تضبو لباكون أفري لباتن كاسو إذا سنكيا هاي سيد علي معلي داود إن بيلسن حرس عثمان أفري لباتن جرا كردش حمر دجندر كينلي كنا حيرا حرونت دم بارس سي دي كنا إذا سنقضى بدا أفر بقول صدني أفر لا آخر يقضب كصد يسقال فخردي سكوبات حرف كيس دا إحرار كعقاب الصوماليات iya qodobka 404 fakhridiisa koobaad oo la laaxiyo qodobka 39aad fakhridiisa koobaad xarafkiisa da ee xeerka ciqaab Soomaaliyeed dana xiray 5tii bishii 2024ka maxkamada gobolka Banaadir markay aragtay in eedisane Sayid Cali Macallin Daawud oo maxkamada ka hor cadeeyay in asiga iyo marxuumadu ay isdagaaleen ka hor inta uuna fal ku dhicin isla habeenkaas markay aragtay in eedaysan uu sheegay in xaaskiisu ku dhahday nin oday ah ayaan guursanaya oo ilmaha ila koriya arintaasna uu ka xanaaqay markay aragtay in eedaysan uu sheegay in asiga oo arisan uu ku dhahay alaabteeda ayaan gumanaya intii nin kale kugu la jiifan lahaa markay aragtay in eedaysan uu shidaal doontay markii intaas ay isdhaafsadeen kadib taas oo cadeynaysa in eedaysan uu qorsheeyay sameynta faldimbiyeedka markay aragtay in eedaysan uu gubay qol aan ahaynin qolkii alaabtiisa jiifka iyo fadhigu yaaleen uuna gubay qol aan wax alaab ah aalin hadii laga reebo hal sariir iyo hal joodari iyo armaajeer taas oo cadeynaysa haduu rabay inuu gubo alaabtiisa inuu ka bilaabi lahaa dibka qolka jiifka iyo ka fadhiga ee uuna ka bilaabi lahaynin qol aan alaab aalin markay aragtay in qolka la gubay ay ku gubteen taleefannadii marxuumada taas oo cadeynaysa in marxuumadu qolkaas joogtay marka uu gubayay oo ayna gelin markii uu dibku qabsaday sida uu ku dooday eedaysanuhu markay aragtay in taleefannada marxuumadu ay ku gubteen qolka uu gubay eedaysanu taas oo muujinaysa in marxuumadu ay qolka dhex joogtay inta badana taleefannadu ayna qofka ka harin saacadaasna ahayd xilli dambe markay aragtay in sawirka marxuumadu uu ka muuqdo dibka gubay jirkeeda oo dhan ayna suurtagal ahayn in dibka ka kacay hal sariir iyo hal joodari uu u gubi karo marxuumada jirkeeda sida ka muuqata markay aragtay in eedaysan uu sheegay in waxaas oo dhan uu u sameeyay hadalkii marxuumadu ay ku dhahday oo ahaa in ay nin kale guriga keensanayso oo ay ku guursanayso taasnu ay keentay in uu xanaaqu ka tanbadiyo sida uu sheegay xukunka maxkamada gobolka Banaadir iyadoo uskanaysa asbaabta sare ku xusan si waafaqsan qodobka 84 fakhridiisa koobaad xarafkiisa A ee xeerka habka ciqaabta Soomaaliyeed iyo qodobka 107 fakhriga 3aad ee dastuurka ku meel gaarka waxay eedaysan Sayid Cali Macallin Daawud ku weysa faldimbiyeedka ku xusan qodobka 404 fakhriga 3aad oo la laaqriyo qodobka 39aad fakhriga 3aad xarafkiisa da ee xeerka ciqaabta Soomaaliyeed waxay eedaysan Sayid Cali Macallin Daawud ku heshay faldimbiyeedka ku xusan qodobka 404 la laaqriyo qodobka 39aad fakhriga 3aad xarafkiisa da ee xeerka ciqaabta Soomaaliyeed waxay dimbiile Sayid Cali Macallin Daawud ku xukuntay ciqaabta ku xusan qodobka 404 xeerka ciqaabta Soomaaliyeed oo ah dil toogasho ah ahna qisaastii marxuumad Luul Cabdicasiis Maxamed xukunkan cidii aan ku qancin waxa u furan kacfaan ku siman inta uu sharcigu tilmaamay xukunka waxaa la gaaray maanta oo taariikhdu tahay 6/3/2024 وبالله التوفيق. ودي وقلت.